magaalada baydhabo ayaa waxaa gaaray wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Bare, kuwaasi oo ka qayb galaya shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado maalinta biri ah inuu ka furmo magaaladaasi. Wafdigan ayaa waxay horudhac u ahaayeen madaxda ka qayb galaysa shirka golaha wadatashiga qaranka, iyagoona shirkaasi uga wada hadli doona golaha wadatashiga qaranka arrimaha amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirkaasi shir guddoomin doona. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa ah mid aad loo adkeeyey, waxaana inta uu shirku socdo yar dhaqdhaqaaqa magaalada, iyadoo wadooyinka muhiimka u ah magaalada Baydhabo lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga goobta uu shirku ka dhacayo. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. U doona Soomaali Suudaanees Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeenna.